waxaad nagala socotaa sb s soomaali ka raadi sheekooyin dheeraada sb s com au xariijin soomaali galab wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa 4 bisha Sebtembar, ay tahay 4 sanadka 2024. Halkaad naga dhagaysanaysaan waa laanta af soomaaliga ee idaacadda s b s oo si toosa idinkaga imanaysa stuudioga aanu ku leenahay magaalada Melbourne. Magacayguna waa Xasan Jaamac. Wararka maanta waxaa ugu waaweyn howlgal weyn oo lagula dagaalamayo ganacsiga tubaakada sharci darada oo dalkan Australia ka socda. Gantaalo uu Ruushku ku riday Ukraine ayaa ugu yaraan 51 qof ay ku dhinteen, waxaana ku dhaawacmay dadka badan 200 oo qof. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka Uganda, Bobi Wine, lugta ayaa askartu ka toogteen arrintaasoo ka dhacday caasimadda Kampala ee dalkaasi Uganda. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaad maqli doontaan oo diyaar garooba. Haddana waa warkii oo dhammaystiran. Waxaa socda howlgal weyn oo lagula dagaalamayo ganacsiga tubaakada sharci darada, iyadoo maamulayaasha dalkan Australia ay rajaynayaan inay wax ka qabtaan kooxaha burcadda oo markaasu iyagu sababay in ka badan 100 qaraxyo lagu gubay dukaamo tubaakada lagu gado oo ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Melbourne, aandhehe muddo ka yar 1 sano. Tan ayaa imanaysa iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in dagaalka tubaakada ee Victoria ka dhex socda uu dhowaan ku fido gobolka New South Wales, taasoo keentay in ciidanka xadka Australia uu bilaabay inuu gacan bir ah ku qabto lana dagaalamo kooxaha markaasi abaabulan ee caalamiga oo markaasi tubaakada ka ganacsada sharci darada. 20 dal ayaa horaba uga qayb qaadanayay ayaa la yiri howlgalladan lagula dagaalamayo ganacsiga sharci darada. Ken McCain oo ah taliyaha ciidanka xadka Australia ayaa Channel 7 u sheegay in tani tahay waddada kaliya ee lagula dagaalami karo dhibaatadan. Well, we know that border control measures here in Australia alone won't fix the problem, history has shown. Waan ognahay ayuu yiri in howlgallada ilaalada xadka Australia oo kaliya aysan dhibkan xalin karin. Taariikhduna waxay na tusaysaa in si dhow oo loola shaqeeyo saaxiibadeena Asia Pacific iyo hay'adaha kastamada oo aanu la wadaagno macluumaadka iyo sirdoonka ay tahay sida ugu fiican ama ugu wanaagsan ee loola dagaalami karo ganacsiga sharci darada ee tubaakada, ayuu yiri taliyahaasi. Madaxda sare ee xisbiga liberaalka ee dalkan Australia ayaa bilaabay inay 10 bilood la wareegaan garabka xisbiga ee gobolka New South Wales. Tan ayaa imanaysa kadib markii saraakiisha xisbiga waa garabka New South Wales ee xisbiga Labourka ay liberaalka dhehe ay ku guuldareysteen inay magacaabaan 104 xubno markaasi ama musharaxiin u tartami lahaa doorashada gole deegaanka gobolkaasi. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabayaan inay dacweyn doonaan guddiga doorashada ee gobolka kadib markii guddigaasi uu u diiday codsi ay ku doonayeen in waqti loogu daro waqtiga loo qabtay inay soo magacaabaan musharaxiintooda. 3 sarkaal oo ka tirsan xisbiga liberaalka oo markaasi caan ayaa loo magacaabay inay maamulaan garabka xisbiga gobolka New South Wales. Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda s b s. Wararka waddankan gudihiisa ayaanu ku jirnay. 4 nin ayaa lagu helay dembi ah kufsi wadareed ay kula kaceen haweenay kadib markii guddiga xeerbeegtada uu diiday dood nimankani ay maxkamadda la tageen oo ahayd inay haweentani raalli ka ahayd in niman badani isku mar ay u galmoodaan, iyadoo mid ka mida nimankaas ay kula kulantay barta abka Tinderka la yiraahdo oo ragga iyo haweenku ay isku shukaansadaan. Haweenaydan ayaa sheegtay inay ooyday ayna ugu celcelisay nimankan inay joojiyaan, iyagoo mid usoo galayay tiri 3 ka mid a qolkii ay markaasi ku sugnayd oo ku yaala xaafadda Belmore ee koonfur galbeed Sydney. Waxayna kufsadeen ayaa la yiri bishii April 2022. Xeerbeegtada ayaa talaadadii ku helay Omar El Sayid oo 26 jira, Maxamed Cali oo 22 jira,
laba dambi oo ah inay u galmoodeen haweeneydan iyadoo aan raalli ka ahayn xukunkaasi oo ka dhacay maxkamadda gobolka New South Wales. Rami Caitlin oo 26 jira ayaa isaguna lagu helay dambi kale oo ah inuu haweeneydaas u galmoodo iyadoo aan raalli ka ahayn. Aadam Ahmed Kabuut oo 27 jira ayaa sidoo kale isagana waxaa lagu helay 4 dambi oo ah faragelin markaasi galmo ku saabsan. Gantaale uu Ruushku ku riday Ukraine ayaa ugu yaraan 10 qof ay ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 200 qof. Weerarkaas ayaa ka dhacay magaalada Poltava ee waddankaasi Ukraine. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa oo Ruushku ku qaado dalkaasi wixii ka dambeeyey markii dagaalku uu bilowday 900 maalmood ka hor. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay in waqtiga u dhexeeyay alaamiga ama digniinaha weerarku inuu soo socdo iyo weerarka laftiisa uu aad u gaabnaa ama u yaraa, dadkuna ay gabaadka looga dhuunto gantaalahaasi u socdeen markii gantaaluhu ay soo dhaceen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyay khasaarada ka dhashay weerarkaasi. I've received preliminary reports on the Russian strike on Poltava. Waxaan helay ayuu yiri warbixin hordhac oo ku saabsan weerarka Ruushku ku qaaday Poltava. Marka la eego wararka aan hadda hayna, ayuu yiri laba gantaalan oo ballistikada la yiraahdo ayaa ku soo dhacay dhulka dhul ahaa ama deegaan goob waxbarasho ahaa iyo isbitaal ku dhowaa. Dhismaha macadka isgaarsiinta ayaa qayb ahaan la burburiyey, ayuu yiri. Dadka ayaa laga helay burburka hoostiisa, dad badan ayaana laga badbaadiyey, ayuu yiri. Moscow ama dalka Ruushka ayaan iyagu weli ka hadlin weerarkaasi. Wararka dibadda ayaan ku jirnaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo gaaray dalka Mongolia, halkaas oo uu ku leeyahay wadahadal soconaya 2 maalmood isagoo sidaas ama dalkaas oo markaasi ku baalmaray, sidaas ayaa la yiri waaran lagu soo qabanayo Putin oo ay maxkamadda dembiyada caalamigu jartay sanadka lasoo dhaafay. Mongolia ayaa iyadu xubin ka ah maxkamadda dembiyada caalamiga, sidaasna waxaa waajib ku noqonayay inay qabato oo xirto Mr. Putin. Aqalka looga taliyo Kremlinka ama Ruushka looga taliyo Kremlinka la yiraahdo ayaa sheegay inaysan iyagu ka walaacsanayn in la qabto inta uu booqashada ku joogo dalkaasi. Mr. Putin diiradda uu saarayo iskaashi dhanka tamarta oo labadaasi dal u dhexeeya. The relations with Mongolia are among the priorities of our foreign policy. Xiriirka aanu la leenahay Mongolia wuxuu ka mid yahay siyaasadaheena arrimaha dibadda ee mudnaanta aanu siinayno, gaar ahaan dalalka Aasiya. Waxaana la gaarsiiyey buu yiri heer sare oo ah iskaashi istaraatiijiyad oo buuxda. Ruushka ayaa sanado wadahadal kula jiray Mongolia iyagoo ka wada hadlaya sidii dhuumo gaaska dabiiciga qaada ama ka qaada gobolka Yamale Ruushka geeyana China uu u sii dhexmari lahaa Mongolia. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayna waxaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil iyo dhibaatooyinka ka jira dhulka Falastiiniyiinta kadib markii 6 qof oo Gaza lagu haystay la dilay, meydkoodana markaas Israa'iil la keenay. Safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan ama u jooga dalka Maalta ayaa isagoo ka jawaabaya hadal safiirka UN ta Israa'iil u jooga uu barta X-ka dhigay kadib markii Danny Danon uu sheegay inuu rabi lahaa inuu ugu dambeynta in laga wada hadlo ama la qabto wada hadal looga hadlayo dadka lagu haysto Gaza. Vanessa Frazier oo ah safiirka Maalta ayaa waxa ay sheegtay in golaha uu fuliyay qaraar ku baaqaya in la sii daayo dhammaan dadka afduubka loo haysto ee Gaza lagu haysto inta uu jiro hakad loo sameeyay arrimo bini'aadanimo oo lagu hakinayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Hamas. Faransiiska iyo UK iyo Mareykanka ayaa Israa'iil ku taageeray codsiga ay ku doonayso in shir uu isugu yimaado golaha amaanka ee Qaramada Midoobay. Aqalka cad ayaa sheegay in talaadadii ama maalinta talaadada waxay sheegeen in dhimashada 6 qof ee Gaza lagu haystay oo meydkooda ay askarta Israa'iil soo heleen
maalintii sabtida ahayd ay hoosta ka xariiqayso sida degdega loogu baahan yahay in la gaaro heshiis xabad joojina lala sii daayo dhammaan dadka la haysto ee hadda haray. ciidanka Israa'iil ayaa 33 qof waxa ay ku dileen Qaaza 24 saacadood ee u dambeysay, iyadoo hakad dagaalka uu jirayna si loogu ogolaado ayaa la yiri dhakhaatiirta inay markaasi talaalaan caruur Falastiiniyiina. wararka dibadda waxaa ka mid ah shirkadda uu leeyahay ninka maalqabeenka ee Elon Musk la yiraahdo oo la yiraahdo Starlink ayaa sheegtay inay hadda u hoggaansamayso xukun uu riday xaakin dalka Brazil u dhashay oo uu ku amray in la joojiyo ama dalkaasi laga xiro. warbaahinta bulshada ee X-ka ee hore Twitter-ka loogu yaqaanay, inkastoo shirkaddan Starlink ay hore u sheegtay inaysan amarkaas u hoggaansami doonin, Starlink ayaa hore u diiday inay u hoggaansanto amarkaasi uu soo rogay xaakin markaasi reer Brazil uuna ku joojinayo bartaasi Twitter-ka oo hadda X loo yaqaano. Starlink ayaa sheegay inay sidoo kale bilaabeen dacwo ka dhana markaasi xukunkaasi oo ay geynayaan maxkamadda sare ee dalkaasi Brazil, iyadoo maxkamaddu ay amartay in la xanimo lacagta shirkaddaasi Starlink. dhanka Afrikana, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Uganda Bobi Wine ayaa lugta waxaa ka toogtay askarta booliska dhacdadaas oo ka dhacday xaafad ku taalla waqooyiga caasimadda Kampala. Mr. Wine, oo magaciisa saxda uu yahay Roberto Kaya Gulayi, ayaa horey wuxuu ahaa nin heesaaya kadibna isu bedelay inuu siyaasi noqdo, waxaana doorashada uu labaad ka galay doorashadii madaxweynaha ee 2021-dii, iyadoo doorashadaasi uu ku guuleystay madaxweyne Yoweri Museveni oo waddankaasi muddo 4 sano ka talinayay. xisbiga Mr. Wine oo la yiraahdo Platform for National Unity ayaa sheegay oo ku qoray barta Twitter-ka ama X-ka in askartu markaasi ay doonayeen inay ninkaani nafta ka gooyaan, laakiin dhaawac culusi uu soo gaaray. booliska ayaa dhankooda sheegay in askartu ay isku dayeen inay Mr. Wine iyo koox taageersan ka joojiyaan inay wadada maraan, taasoo sababtay muran iyo gacanka hadal markii dambe keentay in ninkaani la toogto. booliska ayaa intaas waxa ay ku dareen iyagoo ku qoray barta X-ka in baaritaan arintani lagu samayn doono lana cadayn doono xaqiiqda waxa dhacay. sadasha hawada Britta magaalada Melbourne waa roobab iyo 23 digrii, Sydney waa cadeed iyo 29 digrii, halka Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayay 67 senti oo dollarka Mareykanka ah. ma doonaysaa sheekooyinkan oo kale? ka dhagayso Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ama meel kasta oo aad podcast-igaaga ka hesho.